السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب هذا قيمة بدن كل أنتي ان هذا برنامج كأن كل وداعي نشيء كوي يمكن بدأ عقته لهذا الهاي إيوان كانوا حاسس يعني إنك إسبانيش كي قد كده حلف أو بالله وتدبات كان جرامه دم لابته مركل الدعوة كل لابته قال كنتارا يا رتيا حلف ربوك بدل حين أهل كورن كيس لكن وحلي in mar kale dhaawac dheer uu ku maqnaan doono isbaanishka marka warbaahinta ingiriiska waxay leeyin qandaraaskiiso gebagaba eh dhaawaciisa oo batay waxay ka dhigan tahay seasonka sidaas in ugu dhamaada alkantara oo la dhigi kara mid kamida liverpool dhaawacyada ciyaartooyda saaxiibada le ee taariiq ahaan ee soo iibsisan ayuu qeyb ka noqonayaa sida haaten sky sports ee daawaceystg alkantara waxaale waxay u badan tahay in dhaawaca dhanka muruqaa kasoo gaaray kulankii arsenal uu muddo dheer ku maqnaan doono

barcelona i fc barmunjan weligiis dhaawaclow tiaga wuu ahaan jiray laakiin hadda xaalada uu kusugan waa mid dhabcan aad iy aad halisugu ah mustaqbalkiisa liverpool na adkaan doonto inay dhabcan siiyaan andras kudhin dhinaca kale sheekooyinka ugu dambeeya waxaa qeybke madaxweyneha xiriir kubada cagta eurob waa mas-uulka lagu magacaaba kafrin ayaa sheegay jagada ugu saleysa ueva mar kaleusoo sartami doonay alexander cafrin culeys badanaa saaran sababto ee sababaha loo sameeyey europian superleague waxaa qeybke ninkan oo monopoli meesha ku haysto aana bixieni

kursigaiyo weven masii hayn karo sida haatan fabrisio romano uu soo daabacayo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta markii aan firinay qeybka agaasimaha ciyaaraha kooxda barchelona dekow wareysiga uu bixiyo fabrisio romano soo koobay marka koowaad wuxuu ka hadlay maadaama ravinha uu asiga wakiil u yahy wuxuu dha ciyaaraankan kooxda anaa keenay xili arsenal iyo jhelsea ay rabeen labadaba xitaa wuxuu dhe mushaar badan u bandhigeen laakiin ugu dambeyntii ravinha asigii ka go-need u ka dhawaajay inuu kusoo biro naadiga barcelona marka wuxuu leeyahay ciyaarahankan aniga shaqsiyan ma aana ka shaqay inuu barceloono imaadee asigaaba jeclaayu ka dhawaajy inuu baarshon doorto haddan wuxuu leeyy mustaqbalkiisa weli baarsha ayuu yahlaa sidoo kale agaasima deko wuxuu ka hadlay markay noqotoyaa bedeli kara sej buskas wuuudhaw adag tahe in dhabcan

iyo faranka dioon wuxuu hahay hawadan ciyaartooyaba waxay diyaa u yihiin qandaraas ku dhang inay sameeyaan dhinaca kale tan wuxuu dhahay embambe barcelon kusoo biro suurtagal ma ahan agaasimahan wuxuu leyahay dabcan embambe iyo ciyaartooydaasna naadiga lagama yaab inay qorshaha ku darssan inay soo qaataan marka wuxuu leeyahay aruuqo iyo dioon iyo kuwa muhiimka kooxda lama iibanayo مستقبل كبار وحلو حب ذلك الشقين دونا إنك استو الشجاعة شافي إنه يتوبره كوادي كحد حاجة جمرك يبغو بحنا وحلو حن كين دونا توبره تو بدل لكن هذا اللي كدواجي كده واجي تو إن لقى هذا شافي بدل لاي مهم أن وح مهم كده كحد إني در عن ميسو هل عرات كمرك صو إللي هذا كده بنك أرن صندونا توبرا دونا شافي

liverpool e arsenal warkan kusocdaa inkastoo sida guuleys la qaatay in primerleaga farka disaster et laakin horyaalka subcaad a lagu xadgudbo lama qaadan karo wlsooqaadankaraheekooyi kubadacagta qeybkenaadiga yuventus ogaaday xagaaga ama samarka bajeka e suq talagashay twaalg badnaa milyan o yuro kliyagelioonagnagsoo falasuqgalsameyso ayado waaley dabcaan yventus eern ina usoo baxaan tartanka loo yaqaan fifa al oldc la ciyaar oo la balaariyay onio laba naadi kabadan ciyaardoona

ayaa ka hadlay mustaqbalka kooxda milaan ee arrimo badan wuxuu sheegay stehano bioli mustaqbalkiis inaysan ku xadidneen hadda natiijooyinka socdo wuxuu ly xagaaga go-aan la gaari doonaa macali bioli hadii uu shaqada sii wada balse wuxuu ku booriye ioli inuu ku dadaalo in kooxda milan uu qancin kara maamulkeeda waxaa laga rabaa inuu ntofor aar sare kudhamaysto sidoo kalena tartanka eropaleagu qahadii labadaas sameey ioli shaqadiis halisma gelidoonto sidoo kaletmas-uulka lagu magacaabo frlani wuxuu dhiirigeliyy ravlo wuxuudhahey guuldarooyinka milan

xogtan waxaa kaga dhexjeeda rava ilio tan i waxaale bishii seteembar ee sanadka hore ugu dambeysay gool u itaalian siraada shabaqa gaarsiiyo ayadoo xagaaga ee baadigoob ugu jirta markii la fiiriyo kooxda kubada cagta baris inderman marka culeyskaas ay haysta leow balse maamulka mila weli way garab taaganyihiin akhyaari waxaan kale soo qaadan karna ciwaanada kubada cagta qeybkee markii aan egno jorg brinham baryahan maxaa hela sababtoo ninkan goolashii waalida ee looga bartay lama haayo shabakada goolnuue ciyaaryahan kasto wuxuu galaa xaalad noocaanoo kaleh balse angelotti iyo xidigaan madrid ba waxay qabaan juud inuu ka bixi doono xaalada hadda uu ku jiro ingiriiska anteyad wanaagsan ee brusiyo dorteman ka imaaday hadda waxaa u diiwaan gashaan dhawaanahan sidii uu actifka goolasha u ahay uma ahan loo mid bu way keeni kartaa isbedelada dhanka shaxda ku dhaco iyo sidoo kale ma kalafisha qaar ka mida ciyaartooyda asiga caawin karaan dhaawac soo gaaraan sida

haddana saasee taane booska kuwaad ma aysan ku aaminen kooxda real madrid oo tartan waxaa la galay keebba arisbalaaga waa loo tookeeyaa saasee taane golahaan wuxuu le wiilkan taedonaasan kooxda madrid ayaan sii joogi doonaa inkastoo qandaraaskiisa haatan siddeed iyo toban bilood ka harsan tahay shabakada eljarankuitu lahadlonina wuxuu sheegay haddii kortuwa xitaa uu soo laabto in kooxda uusan ka tageenin tartanna uu diyaar u yahy marka waxay u badantahay keebba inuu laaban doono sida warkan laga fahmi karo akhyaari wxaan kale soo qaadan karnaa sheekooyin kubada cagta qeybka ee dhanka markii aan firin arimaha transferka waxaale ninka lagu magacaabo garahan botter ayaa hada kusoo bira liiska macalimiinta kooxda ac milan lala xiriirina sida shabakada atletic ee daabaciso botter waa kooxla-aan tan iyo markii celse iska racadeysay bosishinka miland wuxuu ku qabsan doonaa antonio qointo asigana kamid macalimiinta ugu cadcadee kooxda miland qaban karaa macali stehana biol kandaraaska kula jira kooxda miland wuxuu ku egiya juunasidadartee marka garahanboter inuu baagamudanimada ka baxay u badan tahay sidoo kalena uu qaban doono jagada kooxda ml hadii xagaaga la gaaro dhinacakalena shabakada lagu magacaabo futba londo waxay daawaceysa saaxibeel kooxda arenal iyodaafacooda ben white heshiiska y wada gaareen si toos u irgeli doonaa ku aadan qandaraasku dhinta hada ontratig kooxda kulajiraie wuxuu ku egyajuun xii caraadka wuxuu ciyaaray sodoni labo kulan dhammaan tartamada kala duwan wuxuu kamidyahay ciyaartooyda dsida joogtaa adeegsado qandars i dheerad samayndoona marka ugu yartay contratigiisana juun meelahaa ay gaarsiindooa i ka gadaala marka wide oo kamida ragga asaaska ama tiirku ah ciyaaryahankan muhiimka kooxda arenl wu sii joogidoona saba ugudabeyta ciyaaryahanka lagu magacaao jacob uere oo daafaca kaga ciyaara kooxda arsenal boolishka ah naadiga cy qalqaale ugu jirta ina samarka ama xagaaga qaataan sida evenig stander ae daabaciyso wa iskuday roner qaadashada jacob r u suurageli waa sababto arsenal waxay dalbadeen lacag gaariysomilyn dolark marakanka milana way ku adkaatay milana waxay rajeyna hadii la gaaro xagaaga lacagahan kahoos inay ku qaataan jacobka weerar barnaamij ka idin kula wadagayna sheekooyin kubaddacagt intaasuo nooga eg yahay waa ino kulan danbe hadduu alla idmo asalaamu calaikum waraxmat ullahi wabarakaatu